xagga waxaan doonayaa inaan yar ka taabto nin la yidhaaho Christopher John Perkins. Waxaa lagu oranayaa waa nin maxayadeen waa aqoonyahan ma ku takhasusay baa lagu oranayaa, diimahan bariga dhexe baa lagu oranayaa. Waxaa lagu oranayaa si fiican buu garanaya runtii Bermaanu markaan dhegeysto waan yaabay ninkan wuxuu ka sheekeynayo siduu u fatishayo siduu u fasilayo diimahan iyo meeshay ka yimaadeen iyo waxay yihiin iyo war xabad xabad baa lagugu taxayaa waxay yihiin waxan mase waxaa kaa yaabinaysa runtii Berma ninka waa diimaha waa bariga dhexe weyaan diimaha bariga dhexe waa saddex weeyaan waa yuhuudda waa masiixiyiinta iyo muslimiinta runtii Berma kani keliyaata maar waa wax waliba oo diimaha bariga dhexe ka sheekeeyo waxaad moodaysaa inay maxay ahaydeen islaamka ay waxba ka garanayn runtii Berma waxaaba kaa yaabinaysa marxan markaan soo eegay anigu waan yaabay aan isii dhigo niyo meesha waxbaa jira so diimahan soonkan anuku aan moodayn inay saddex yihiin diimuhu ma laba keliyaata ma labo waxbaa meeshi jiro aad fahmin runtii Berma waxaan diimahan waxaad moodaysaa inay wax kale ay kala wadaan dadkan waxaa lagu oranayaa dadkan waa dadkii yurobiyanka weyn waxay leeyihiin baa lagu oranayaa cilmiga adduunku dhayinka gacanta ku hayo runtii saaba lagu oranayaa laibrariyadooda haddaad tagtid baa lagu oranayaa dul iyo hoos waxbaa ka buuxa baa lagu oranayaa waxaa lagu oranayaa adduunkaabay meereysteen baa lagu oranayaa wax waliba ayay xadeen ay soo gurteen oo dhulka ay ku ahaaseen baa lagu oranayaa runtii Berma markay soo baxeen baa lagu oranayaa 500 sano oo koor baa lagu oranayaa ayuu adduunka meereysteen baa lagu oranayaa ay bilaaqaysteen wax waliba ay bilaaqaysteen dhulkaas ay ku xidheen ay wax kasta baadhaan baa lagu oranayaa runtii Berma mise markay soo gaadho diinta islaamka waa dhowoolayaal waxba kama garanayaan waxaaba kaa yaabinaysa runtii Berma waxaan anigu kiriyaata maan war dad badan baa soo eegay kaa yeelay maaragta maamaca Christian Prince dad 18 runtii Berma waa masiixi weeyaan waa sacuudigu ku dhashay wuxuu ka sheekeynaya waad yaabaysa wuxuu ku oranayaa dadkan buu ku oranayaa carabtan amba diinta islaamku waxay kaga faa'iidaysatay buu ku oranayaa inay adduunka maxayada ay been u sheegaan dadka ayaana carabiga ku hadlay runtii saabu ku oranayaa odayada shakhiyada soomaalida daaweega xabad carabiga kuma hadlaan waa cawaan weyaan hadduu maa carabi ku hadlo waxa waa carabi yaroo malaayacan iyo maaragta ma uu yaroo sifada yaro maaragta ma qur-aanka ku garanayo amba wixii brombagondadii maaragta iyo beenti loo soo dhibay uu maaragta ma uu dib kugu soo celceliyo qaar baa ku oranaya waxaan waxay ka keeneen baa lagu oranaya sheekooyinkoogani maaragta ma waa suufida suufida ayaa lagu oranayaa maaragta ma ayaa indhasaracaadka iyo sheeko xariir dadka maaragta ma aha ku buufisa baa lagu oranaya mise haddii aad eegtid waxaan waxaa ka horreysay baa lagu oranayaa waa dadka maxay ahaydeen diimaha maxay suufidan iyo waxaan ku horreysay baa lagu oranayaa waxaan yuhuudda kabalaag iyo waxaan lagu oranayaa yuhuuddana marka lagaga sheekeeyo wuxuu wax lagu oranayaa waa dad cawaan bay ahayn runtii Berma dadka waxaa lagu oranayaa 500 maxay soo baxeen baa lagu oranayaa 500 sano oo kor dhalashada Nabi Ciise iyo kuma taariikh isku yeelay waa been baa lagu oranayaa ma dhaafayaan baa lagu oranayaa waa waqtigii maalinta ma ay Greektu ay soo baxeen dadka soo baxeen baa lagu oranayaa ay bugugu ay qorqoreen baa lagu oranayaa runtii Berma dadkan cawaan faraacoontii iyo kama baahayn baa lagu oranayaa waa dad kale ayaa meelaha saashu iyo way oranayeen baa lagu oranayaa qaar waxa kuna waa dad kale ayaa in wax lama garanay meesha ka yimaadeen isku soo gabagabay waxa lagu oranayaa waa isku dad weyn waa dadkii Greekta meelaha unbay isku yihiin baa lagu oranayaa qaar ku waxay dheereeyaan baa oranayaa halka ay Ibraahim baan ka imanay urdiyo waxan ay wala sheeganayaan waxba lagama hayo wax cadaana lagama hayo nabiyadin ay wala sheeganayaan ay wala tirsanayaan mise marka la eego waxa ay qoreen ee maaragta maaha waxan ay ku qorqoreen maaragta ma wax waraaqadaha ay qorqoreen waxa la eegay inay meelahan ay waqtiga ay Greekta yihiin ay meelahaas iyo maaragta ma faarsigu marka ay gurteen ay ku dhanayaan maaragta ma cooshadood yareed ay dhuka iyo Jerusalem baan inaga burburiyo iyo la qaatay waxa ayay diimahooga xagaa ka soo qaateen baa lagu oranayaa Zoroastrians kan bay ka soo qaateen meelaha faarsigii maaragta ma badbaadiyay midba badbaadiyay baa lagu oranayaa meelaha ka yimiday baa lagu oranayaa maxaa lagu oranayaa waa mid farsi ayaa badbaadiyo ka dhex saaray baa lagu oranayaa Babylonian-kii ku xabay iyo diintoodii bay qaateen markaa bay waxa bay buufiyeen baa ma buufin baa lagu oranayaa waliba waa dhexdooda ayay waxan sameeyeen dadkan waxa lagu oranayaa diintooda ma ay buufinay diintu markaad buufinaysaa waxa la yiraahdaa aad faafinaysaa waa proselytizing baa la yiraahdaa dadkan ma waxa ma sameeyeen baa lagu oranayaa waa dhexdoodu unbaa hayeen oo maaragta ma dhibaatadii wixii soo gaadhay maaragta ma ay isku badbaadinayeen oo jimankan iyo waxaan u soo degay maaragta ma garantan iyo shayaadintan ay la sheekaysiin inay ay qoranayaan ha anaka ayay maxayna doorteen oo waxa ay ku badbaadaan bay isku yeeleen baa lagu oranayaa waa dad kale ayaa diintooda qaato oo faafiyay baa lagu oranayaa waa Romankii iyo waxaaba ayaa diinta buufisay oo siyaasad u bedeshay baa lagu oranayaa oo lama garanayo waxa ma dadkan waxa lagu oranayaa diimahoogu waxa iska haysteen baa lagu oranayaa diimahu waxa ay haysteen baa lagu oranayaa quwad weyn jiman iyo shayaadin waaweyn oo la shaqeynaysay bay haysteen lama garanayo waxay u qaateen qaar waxay ku oranayaan waxay u qaateen baa lagu oranayaa maaragta ma waxbay ka arkeen
lama garanayo inay ka arkeen maaragtay ma wax gooniya lama garanayso waxa diinta waxa lagu oranaya Roomaka ba ayaa buufiyay ba lagu oranaya Yuhuudu ma ba buufin ba mise meel kastoo aagtid waxa lagu oranaya meel kastoo aad daad igto waxa lagu oranaya shagaadeyntii nijmankiini waxa wadato waa Yuhuuda dadkan cadaanka hadii aad wali eegto waxa ay ku oranayaan qaar ba ku oranay waxa u nacaan Yuhuuda waa Yuhuud waxa ku oranay Nabi Ciise diileen ayaa lagu oranaya wanikan Yuhuudi buu baaba ayaa lagu oranaya ma fahmiis ruuxan meesh waxaad moodaysa inay wax kale ay kala wadaan marka ninkan isagu waa Yuhuudi isku sheegaya oo oranaya marka wuxuu ka sheekeynaya maaragtay ma sirooyin kooni waxaan Yuhuud oo dhan ku sheekeynaya ku fatashay xaqi ka yimaadeen iyo shayaadinta la caabudayo waxaan ka soo sheekay ween waxaan waa garantan duushay waa shayaadintan waa alien diinaan isku wada xireen yiin baa lagu oranaya ruti been ma waxaaba isaguna ka sheekeynaya mise waxa kuga gadisan yahay maaragtay ma aha maxaydan waxaan anuu kaga yaabay war arabtu waxba kama sheegay waxaan oo dhan waa wala Yuhuud been wax walba ka sheekeyni waa Yuhuud buugag badan buu wala qoray gibi waa wala Yuhuud aan weeyeen uu koranay waa shayaadin weeye dadkan ma adduunka cunay isaga kaliya tamaan ma dadkan lagu oranayo cunsuriyiinta white nationalistka amba lagu oranayo white supremacistka amba naziga waxa waa waxa bay haye waa dadku wala oranay waa Yuhuud waa shayaadin kuwanka waa Yuhuud waxa waxan wada adana dadkan meel kaliya tiga wala yimaadeen baa lagu oranayo ruti buuraha bay ka soo wala daateen baa lagu oranaya waa isku dadna iyaku se waxa ku oranayaan anaka ma ahayn maaragtay ma waa Yuhuuda lama garanayaan dadkan dad dhukan waxa lagu oranayaa dad baa deganaa baa lagu oranayaa luqad semitic ku hadlay baa lagu oranayaa dad kale ayaa buuraha ka soo daatay baa lagu oranayaa oo luqadoodii aan balaayay baa lagu oranayaa oo luqadoodii semitic ka qaatay baa lagu oranayaa inaan waxa waa luqad wada qaadan kareysa sida imika Soomaaliga ku nool Mareykanka iyo dhuka Ingiriis buu ku hadlaya mise ma aha Ingiriis ma aha maxayna Englishman ma aha ba Irishman ma mise Ingiriis buu ku hadlaya marka luqad qofka kama dhageysa maaragtay ma inuu yahay maaragtay ma nasriyadaas waxaan waxa la waranay waa gabi labadu way iskuul xireen ka farsi iyo kan kale way iskuul xireen digoog waa isku mid weeyaan ayaa lagu oranayaa buuraha ay ka soo daateen mid farsiga ah midna halka buu qaatay baa lagu oranayaa kan kale ordaygana ay ku oranayaan maaragtay ma maxaydin Ibraahin meelaha ka soo baxay urdu halka tagay kuma hadlin semitic dukaas ayaa ku hadlay haddii uu meelaha ka yimid maaragtay ma wuxuu ku hadlay luqad laba ma garanay baa lagu oranayaa dadku luqadaan semitigan luqadaan maxay ay ku oranayaan sumer iyo waxan dukaa buu ku soo baxay baa lagu oranayaa maxay in Ibraahinkan waxan shayaadinta ay wala sheegayaan lama wala garanay wax ay reeban ma jirto nabiyadan ay ku oranayaan waa nabiyaa wala jirtay kaniba jirtay kani wax ay reeban ma jirto waa sida kani nabigan ay ku oranayaan maxamed wax uu reebay ma jirto shaydaankana mise xagga markaad eegtid waxaad moodaysaa inay dadkani ma aragtay maaha ay Yuhuuddu waxay ka arkeen lama garanay waxay tahay ma carabtanba waxa ku oranaysa ma aragtay ma aha markay ku oranayaan antisemitigan ma aragtay ma waa carabku waa sema waa semad isaguna amba waa shaami sida yiraahdeen ma aragtay ma Soomaalida daba jilcu haddana laguma oranay kani maxay ahaydeen kani bay khusaysa waa ka Yuhuuddu ma farta lagu wala fiiqaya markaad eegtid waxa meesha waxa ma fahmays markaas isagu xagga buug buu qoro buugna soo dhigay imika calaamadiisa waxa weyn waa wuxuu cambaareynaya maaragtay waa Nabi Ciise uu ku leeyahay waa shaydaan buu hayo halaan kaas kii kale ku qoray maaragtay ma aha adaad ku qootid waxaas maaragtay ma aha diinta islaamka waa lagu la boodaya ruti been ma wax kama qori kariisid waxba kama qori karay diinta ma aha islaamka ma oran karay waxa uu ku sheegay Nabi Ciise kuma sheegay karay Muhammad ruti been ma midba waxa qoray baa lagu oranaya ma Salman Rushdie waa lagu yaacay markiiba shayaadintii jabaabiirtii bariga dhexe baa soo baxday oo tiray halallaah yaa dhiyaabki waxan dadkana waxba kama sheegayaan ruti beerma wax ku sheegay mid dad weydiisa dadkuna ku tiraad waxan meeshan wax ma ka jeegtay waxba lama garanay waxay carabta ka garanayaan mid jirto waxay carabta ku qoreen mid jirto haday wax ku qoraana waxa laga qoraya ma aragtay waa alfi leeliga wa leeliga ma laga sheekeynaa lagu oranaya haa wasaaso oo waxa jiray maxay ma koranayaan ma aragtay ma jiiniyo uu duulaayo halcaankaas wax sheekaa caruur war meeshan waxa ma fahmis markaas xaggan waxaad arkaysaa inay dadku ay ku dawaafayaan dhagax madow oo lagu oranayo samadaaba ku soo dhacay oo waxa keentay baa lagu oranayaa waa alien baa keentay amba shayaadin baa keentay amba meel bay ka keeneen baa lagu oranayaa ay ku dawaafayaan oo lacag laga qaadayo oo waxa ku dawaafaysa waa malaayiin qof baa ku dawaafaysa markaad weydiisid ku jiraad war balno macnaheey waxaan dadkan sidee bay ku keeneen wax lama garanayo qof kuma garanayo wax maxaydan mutacallimo waxaan aqoonyahan oo Yurubiyan waxaan wax ka sheegay ma jirto midna ma garanayo dadka kaliyaati aad wax ka baran kariis waxa weyn waa qaar yar yar weyn waa intan meeshan soo dhigay maaragtay ma meeshan subscription kaga dad eegtid
وكا إلهين و جي سميد وكان يرى مسيحيه ما هي هيدن كريستيان برينس يو ما هيدن روتي بين ما واحد شن وشن وشن قف وين اي ادون كان ايدي له 6 بليون اي ددكو كنول يهين وكبريس ما هيدي انت اسلامك واحد تاي وشن قف وين غانتد كو ترينيسا روتي بين ما واقويان ومارك ما سدا كني كو فتش دينت اسلامك ما جيرتو وقرن حقن بك كانين وحن وحي فتشنا كان يمك بوغيس و خو فتشيا واساس كي لا يا دينت يهودي وحيين حبد حبد با لو كلا تخيا وكو شيغي حقن بي وحن او لا ججبينيا حبد حبد با لو ججبينيا وحا وحا سمين دينت اسلام كم جيرتو وحا قرنين ما قرنين عربي روتي زاب قرنين بركا ويديسو كو تراد ما قرنينو ايوا قرنين عربي دغولان عرب عربي ما قرنينو dadkan waa dadka adduunka cunay weeyeen af waliba ay bartaan chinese bay bartaan japanese bay bartaan afrikaantiga ma aragta ma aha qabiil yar oo ambasha afrikaan meelo ku nool ma aragta ma duurka ku nool bu afku wi baranaya maxaydan 10 sanado ruti been ma saawal wadanaya meelaha afrikaadi tigan dhuka ayuu wuxuu tagaya ma aragta ma beeraha amazon gi waxbu tagaya oo koranaya afkuuga baranaya 10 sanado ma aragta ma waa anthropology baan sameeyay wax leedo marka buu buu ku qoray oo kaga waramay asay cunaan asay u dhaqma xagii kimaadeen badadii badada marka carabiga timaaday muslimiinta oo wala dhawlay noqdan wax ma garanno wax lagu sameeynaa ma aragtay ma wixii gacmihii ma aragtay ma dhawlayaasha warmeesh wax ma fahmis markaas waa inta yare ma aragtay ma internetka waxa dadka baray diinta islaamka waa 5 qof wa kaayir christian prince wa jay smith iyo kuwa kale ayaa waxan soo baaray oo soo eegay kulamada martima kitaabadan bay lehayn 62 maxaydan 26 ayay lehayn ama 26 kitaab bay lehayn xagan kale deganay petra xagan bay ahayd kani kale ahayd waxan se lagu sheegay jaamacadaha waaweyn mareykanka iyo europe ee martima lacaga ku qaata bilyanada dollar inay shaqadoodu ay tahay inay soo baaraan martima cilmiga waxba ma baaran carabiga waxa ma qoranaya ma ba garanayna carabiga ayay qoranayaan ruti berma warmeesh waxan ma fahmis kaabada inta lagu dawaafay iyo maraayinta qof ee maaragtay ma dawaafaysa had iyo habeen halka ay dadka ka soo habaariyaan ilaahooga wasooyin maaragtay ma shaydaanka ay allah la ilaa caabuday waxa soo dhana uma muuqato waxaad moodaysaa inuu xijaab ka saaran yahay akoona waxba kama garanayn wax we don't know anything about islam warmeesh waxan ma fahmi sidda marka wax yahuudiyo meesha cunaya ma jirto ay kuuna yuhuud ba baana ka haysto badhdi war waxan waa cadaanka waa masiixiyinta ma haysta iyaka haysta iyaka cunna iyakaana islaamka ma haydan buufiya lagu oranaya ruti been ma waxan salaafigan lagu sheegay waxan iyaka buufinay jimeekan shayaadinta carabti waxan iyaka ku shaqeystaa lagu oranaya ruti been ma min midowba ka sheekay inuu wuxuu ku leeyahay warba jimeenkaaba ba ayaaba ilaalisa ba ayuu ku oranaya ma haydan vaticanka ruti been ma wuxuu kulay waan arkay waa mid midow waan soo dhigay maaragtay ma la yiraahdo maaragtay ma aha wixii doonay inay eegaan jimankani waxaan ka sheekeynay new found tooth wuxuu qoranay war wuxuu sameeyay bu qoranay booba astro travel bu qoranay waa soo indhi wax waa indhi indhi kareysa wuxuu kulay vaticanka waxa way ilaalinayma waa jimanka carabta ayaa meesha fadhidaba oo ilaalinaysu qoranaya ruti berma waxa lagu qoranay waxan waa jimanka ugu hooseeyo qushaashka quluunka maaragtay ma aha waa iyaka weeyaan waa waxa carabta weeyaan maaragtay ma ku xidhan islaantana waan soo dhigay ka sheekeynaysay qoranaysa ma the gene connection waxa carabtiiba waxaan ku shaqeysanayaan inay waxan jimanku ay ka soo gudbeen yahuudii ana garanay meesha waxa imika meesha cunaya waa waxan weeyaan oo isla shaqeynayaan waliba ma aragtay ma waxan masiixiyiinta weeyaan europeanka meesha ku furtay kugu feeqanaan qoranay may waa yahuudi weyn waa yahuuda yahuudu waa isku dad waa dadkoodi weeyaan adna meesha marka baa wax ma fahmaysin hadiise ad wax ka sheegtid ma aragtay ma aha muslimiinta waa lagu la boodaya gabadha yar baa lagu oranayaa xagan ma aragtay ma hindiyadu wax ka sheegto oo tiri ma aragtay ma waliba waa runta hadaad sheegtid ma haba been iyo cay ma waa runtaaba lagu diiday inaad sheegtid badiintana diinta bil shaydaanka aad ka sheegtid ruti been waxa kaliya tahay tiri waxa maxamed wuxuu guursaday bay kuleeda waa gabadha yar oo ma aragtay ma lix jira oo waa run iyakaaba kuleba oo waxa weeyaan waxa kuleena lix jir buu guursaday bay kuleenaan waa sagaal jirna uu ku wasay waxaaba hadaa tiraadi buu waa shayaadintu way soo baxaysa jimankooga iyo waxaaba soo baxay walaa iyo kiyo maaragtay mar dhiga cabkoogii baa soo loo baxay ilaahooga usoo yid war meesh waxa ma fahmaysid